Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal ku soo dhowaada muuqaal cusub. Isku qurxi malabka iyo liinta. Runtii malabka iyo liinta faa'iidooyinkooda lama soo koobi karo. Halkan waxaa idinkugu soo gudbin doonaa 7 faa'iido ay leeyihiin malabka iyo liinta ama ay ka samaysan yihiin marka aad isticmaasho malabka iyo liinta isku darkooda. Faa'iidada koowaad, malabka iyo liinta waxay siiyaan weji ifaayo ama nuurayo. Faa'iidada labaad, malabka iyo liinta waxay nadiifisaa wasakhda kana saartaa haaraha wejiga. Faa'iidada saddexaad, malabka iyo liinta waxay ka dhigtaa maqaarka wejigaada mid ifaayo, waxayna ka saartaa qaleelka wejiga ama jacjaca wejiga. Faa'iidada afaraad, malabka iyo liinta waxay ka hortagtaa kaduudka wejiga kana dhigtaa qof liisho ah wejigiisa. Faa'iidada shanaad, malabka iyo liinta waxay bogsiisaa boogaha nabarka ama dhaawacyada qofka wejigiisa soo gaadho. Si dhaqsi leh ayay u raysanaysaa nabarka wejiga. Faa'iidada lixaad, malabka iyo liinta waxay daawo u tahay finanka ama nabarrada ka soo baxo wejiga, kana baabi'isaa shucaaca wejiga, kaasoo dhaawacyadeeda tirtirayso. Faa'iidada toddobaad, malabka iyo liinta waxay saysaa dhibcaha yaryarka wejiga, waxayna ka saartaa madmadowga. Sidoo kale waxay siinaysaa weji smooth ah oo jilicsan. Walaalayaal, waxaan u malaynayaa in aad ka hesheen labadooda isku darka malabka iyo liinta. Fadlan isku day labadan shay si aad isbeddel iskugu aragto. Halkan ayaan ku soo koobaynaa muuqaalkeena cashirka maanta. Wabillaahi towfiiq. Is aragti dambe oo xiiso leh. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu.